kulanti wacan wanaagsan dadka la daawanayo meel kasta oo aad joogtaan halkani waa Calson TV oo aan idinku soo gudbinayno waraysiga idinku soo foolay magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee ariga Mareykanka istuudiyada maanta waxaa marti noogu ah daawadayaal oo aan waraysi la yeelanay gudoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka Rashid Maxamed Xambuusi marka ugu horeysa Rashid aan ku soo dhaweeyo istuudiyada magaalada Minneapolis aad baad u maasanta ala xaraare adiga iyo baan TV Calson inaad diisaysa fursad aan u helno dabcan marti Khaatumo meesha ku jirto waxaanu qaadan dhigi doonaa oo aynu dadweynaha soo gudbin doonaa talaabada ugu dambeeyay ee dhex maray Somaliland iyo Khaatumo aan ka bilowno marka ugu horeysa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku muransan heshiiska dhex maray Somaliland iyo dhinaca kale maamulka Khaatumo ayaa dadka qaarna ku tilmaamayaan inuu yahay heshiis rasmi ah dadka qaarna ay leeyihiin heshiiska ma ahayn wuxuu ahaa isafgarad wax la isla meelay marka ugu horeysa dadku hadlaya magacii jaaliyadda Khaatumo Rashid والله شرح الحلقة. أرتبط كهراء أبيض بالماسة تاعي والسلام على دمان ومد الصومالي ملك استيجوبته بيش رمضان معلومة بدو بيلوتشرو إلى هنا وحنا مبريين عرف السيسامة هي على سوي سوسنايو أسولوجو رمضان كريم من الله دمانتي سؤال شان هذا بصور نقطة عن حرارة أبيض بالماسة تاعي هرتا ورقة بيصوص عليه قرن تاعي شن قضاء أو هشيز iyo saddex qodob oo dhaca warqadda ciwaankeedu waxa weeyaan is-afgarad heshiis wali lama gaarin rasmi ah waxa la isku afkartay shanta qodob ee soo socda ayaa la isku afkartay marka hore in dadka la diidiyo ama tashiish loo afkaro maaha hawshii way socotaa is-afgarad weeye warqaddu waxa is-afkartay maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland inay arrimaha soo socda ka wada shaqeeyaan mugtay shanta qodob shanta qodob ay isku afkarteen labada dhinac bal markale noogu celi dadka si ay ugu biyaamino qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan horta marka hore Khaatumo iyo Somaliland inay ku toontoonsadaan wada jirkooda samafalka ay u horseedayaan ummadda labada beelood labada qolaba inay dastuurka Somaliland dib loo furo oo markaa haddii qolo wax ka tirsanaysa ama gobolladoo dhan aanay u dhammayn in dib loo qoro oo wixii laga bedelay dadka oo dhan saameynaya la yeelo halkaas trick bay noqonaysaa Somaliland saa la socoto waxay warsashay ku dhawaaqday koob iyo sagaashankii Khaatumo maamul goboleedka ku dhawaaqay marka halkaas waxa kaloo jirta in maamul lagu baahiyo meel kasta oo gobolada waqooyi ka mid ah ayaa ka mid ah waxa kaloo ka mid ah in looga soo wada jeesto deegaanka wixii ka hor imaanaya dhibaatooyinka gobolada arrimahooda iyo sida way marka ugu horeysa waxaad moodaa Khaatumo inaan loo wada dhamayn sida dadka qaar badan ay aaminsan yihiin gobolada Sool Sanaag iyo Cayn haddii qayb ka mid ah ayba ogolaato heshiiskan ama is-afgaradkan soo ma jiraan marka qaybo fara badan oo iyaguna kasoo horjeeda oo diiday way dhici kartaa laakiin waxaan ku leeyahay cali marka hore meesha waxa loo baahan yahay in degdeg la iska dhaafo maamulka Khaatumo waxa la sameeyay 2012 taleex baa lagu sameeyay way u dhamaayeen dadka deegaanka degan oo dhan SSC isimo qaal waxgarad mutacalimiin magaranaysa horta asaaska Khaatumo halkaas ka bilaabay kii weeye wali sidii ku jira marka madaxweynayaal baa la doortay maamulkii wuu isbedelay على خليفة الليل أيام 2014 maamulka madaxweyne looga dhigay madaxweynaha marka waxa awood loo siiyay hogaamiyo maamulka siyaasadeed ee gobolada SSC marka dastuurka Khaatumo waxa ku qoran maamulku inuu cid kasta oo dariiq kaga xiran tahay uu wada hadal la furi karo muddo 6 bilood ka hor ayaa wada hadal la furay xogaa dadka markii xogaa ka yaray macnaha dhiirigelin u jiway laakiin inta badan dadku qof maartay fito saaray ma jiro wada hadalku soo jirtay 6 bilood sawaal lagu kulmay Djibouti waa laba jeer lagu kulmay haddana muddo laba wiiga Hargeysa lagu farqaynay marka hadda qodobada la isla fahmay oo ah is-afgarad kaliya dad badan aad uga dhawaaq ka muujin marka waxaan jeclaan lahaa in la sugo maamulka inay maartay u soo bandhigaan dadka waxa ay kula heshiiyeen dadka wada hadal la furayeen ama ay kula soo heshiiyeen ama aan laga qaylin durbaba marka waxaan leeyahay
qolada maaragtay waa qaadacayna markiiba waxaa ila fiican inay ka fiirsadaan horta la hubsado waxaanay masiirka ummadda dani noogu jirta waxaa jira dadka biyadiisan shirkan heshiiskan ama isafgaradkan baan idhaanay waxay ku eedeynayaan cali khaliif galayr in uu ka leexday qodob ahaa inta heshiiska aanu saxiixin inuu dib u soo celiyo golaha sare ee dhaqanka oo marjac u ahaa khaatimo marka cali go-aan gooniya buu la gaadhay somaliland mise waxay ahayd mid laga degdegay oo la sugi waayey oo cali uu rabay inuu marka uu heshiiska sameeyo inuu dib ugu celiyo marjaca golaha sare ee dhaqanka cali oo haddii aad dhegaysatay press conference-ka ay sameeyeen qolada maamulka khaatimo iyo qolada guddiga wadahadalka somaliland ay isdhinac fadhiyeen gudoomiyaha baarlamaanka afhayeenka u ahaa wuxuu yidhi waxaanaynu isla fahanay waxaanu kula noqonaynaa dadka iyagi gobollada SC aan maamulka u haynay marka horta waxuu soo afjaray weli ma jiro marka waxaan jecelahay waxaana filayaana inay sidaa yeeli doonaan golaha sare dhaqankana loo soo gudbin doono in heshiis kama dambaysa lala geli karo somaliland marka wixii la soo bislay marka hadda waxaa lagu jiraa weli la bislayntii isla fahankii maaragtay isla jaanqaadkii marag laakiin heshiiska finalka weli dadka lama horkeenin marka hadda golaha dhaqankana waa laga maarmaan in la fahansiiyo waxa meesha ay dowladdu ka shaqaynaysay inay tahay masiirka khaatimo waayo khaatimo iyo somaliland waxay isku arkeen addis ababa waxay isku arkeen jabuuti waxay iminka haddana mar kale ay wada fadhiisteen magaalada hargeysa 10 bisha July ee soo socotaa waxay mar kale isugu tegi doonaan magaalada Burco iyadana ee Somaliland arrimahaas oo dhan qodobada imika lagu heshiiyey kuwii Jabuuti marka la soo wada isku soo wada dardaro waxaa moodaa qodob ka maqan oo muhiimadda ugu weyn ay ahayd in qodobka laga saqaliyo qodobkaas waxa weeye kala duwanaanshaha marka la eego Somaliland iyo Khaatimo ama waxa ay isku hayaan ayaa labadooda dastuurba ay qorayaan laba qodob oo aad u kala fog dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in Somaliland ay Soomaaliya inteeda kale ka go'do oo ay goostaan dastuurka Khaatimo waxa uu isagu dhigayaa inay ka mid yihiin federaalka Soomaaliya oo midnimada ay aaminsan yihiin heshiisyada imika aynu ka soo faalloonay oo dhanna kuma jirto midnimo iyo goosasho midii la isugu biishumanay qodobkaasi maxaad leedahay baa loogu meermeerayaa goormaase usha lagu dhufan doonaa oo la odhan doonaa ma xaggaynu nahay goosashada mise xagga midnimada kuwaa tanaasul samayn doonaa qiyaasaan badse cali oo arrintaa weli lama gaadhin sidaan arko qodobada hadda meesha ka soo baxayna waa is-afgarad waxaa meesha lagu fahmay dastuurka Somaliland in la furo dastuurka Somaliland sidaynu ognahay wuxuu qeexayaa in 19 ay xornimadoodii ingiriisku uga tegay ay kala soo noqdeen koonfurta marka qodobkaas markaa waxay noqonaysaa marka dastuurka la furo in laga doodo khaatimada dastuurka oo qoran oranaya waxa weeyaan maamul goboleed hoostaga federaalka Soomaaliya Khaatimo State of Somalia waa maamul goboleed hoostaga federaalka Soomaaliya oo xamar madaxtooyada ku fadhiyo marka hadhow marka dastuurada iyo waxa la super fadhiyo waxa la sameeyaa reconciliation cali labadeenu Mareykanka joogna Mareykan sharcigiisa markii la dejinay article 1 qodobka koowaad waxa ku jirtay in qofka madowga ah ama slave-ka ah oo uu dhigmo 3/5 معناه هو محي شبكة لو قيمة صدح مركز شن لو قيمة ده معناه هو محي بقول كيف اللحدة بقولك مع قف كمدو علشان مركو عد بحيجي هيا قف بوحة عد ما بحكره لا بقف مدو واسمع عض أما لا بقف يبرد مركا شرعي قاسال الأمر ولا بحيل ما أنت وحوية شرعي مريكا حقورية وحوية discrimination is outlawed whatsoever race, religion, national origin, sex, whatever وحوية مركا شرعي ولا بدل كلام مربع قرن الوجهه كوبي سكاشن ولا بسوق هذا 2017 بالوجهه مركا وحنا لا مدة غير سوالنا لنا haddii aynu labadeenu leenahay laba nin oo walaalaad nahay oo laba qaalmood aynu leenahay midina ay irmaan tahay oo aynu aana ka lisana maalin kasta midina aanay weli xiran laakiin xurashadooda ay ku xiran tahay in la tijaabiyo inay dhali karto iyo kale so marka walaalo haddaad ka haysid qaalintii aan weli dhalin lana ogeyn inay dhali doonto laakiin walaalkaa maalin kasta hal maalayo oo carruurta ugu tarmayso oo dowladnimadii Soomaaliya lisanaya yani waxaan leeyahay Somaliland inaanay horta marka hore madaxadayg qarannimada Soomaaliyeed aanay uga imaan hashaan nimanka iska maalaya oo ayna dib u soo noqon marka taasna waa aad ay muhiim tahay in lagu daro dowladda way markay timaado awood qaybsiga oo kale
إما أول قيس واحد من سوماليلاند الآن لو كانوا دوين هذه خطوة يقصد يرتو سوماليلاند أول قيس محل قياس إن سناني عدالة لو دوانكرو بس إن هل كانوا كيتاجنتها شانت على قبصة والله إذا هذا وقارئ لين على قبصة. horta sida taariikhda ku ogtahay markii ingiriisku waddanka joogay baarlamaan baa jiray shan bilood meesha urajisa garsana ingiriiska inay xukunka qaybsadaan nambarkii runtaa ma habo laakiin 32 isku buu ahaa dadna laguma kala qabin qolo walba saamigeeda hadda bay ku ahay laakiin hadda dowladda Soomaaliland ay jirta 2010 waliba markii Sinaayi uu qabsaday xukunka reer Sool sanaag yahay runtii kama ay qayb qaadan nidaamkii doorashooyinkooda xisbiyadooda waxaas oo dhan marka iyaga is doortay iyaga xisbiye samaystay iyaga madaxweyne doortay marka hay'adihii markii dowladdu hadhow xuquuqul ay qabsadaan hay'adihii iyaga qabsaday marka maamul aan kaba mid ahayn horta waxbaa laga maqan runtii kelmadda anagu ma niraahdo waayo kaba aan qayb qaadan Soomaaliland kama aan mid ahayn ma aanu aaminsanayn xurnimadeeda ma aanu aaminsanayn dowladeeda ma aanu aaminsanayn maamulkeeduna anaga ma garata marka nasiibtaradu waxay keentay in 2007 ciidan Soomaaliland ay laascaanood u qabsadeen walina ay maanta joogaan marka waxaan leeyahay saami qaybsi waxaas I don't think anaga masiirka iyagu kama waayo kama aan mid ahayn Soomaaliland dad madax banaan xoradu we are the land owners anagu dhulka iyaga anaga leh hadaan gobolada SSC cid lagu maamushana waxaan ka soo horjeednay mar walba soo iminkana haddii la heshiiyo mar walba ma ogolaanayn cid kale maaragtay ay maamulka sare noo qabto dadka ka soo horjeeda heshiiskan ama isafgaradkan oo ugu horeeyo garaad jaamac garaad cali oo garabka midig ee cali khaliif ahaan jiray qaar ka mid ah isimada oo garaad Saleebaan ka mid yahay boqor Dabagooy ka mid yahay inkastoo iyagu ay dhinaca Puntland ay joogaan rag kale oo odayaal ah oo iyagu ka hadlay buuhoodle waxay leeyihiin haddii ay ku leeyahay cali khaliif nima matalo heshiiskaas ama isafgaradkaasna annagu ma taageersanin kumana jiro dhinaca kalena khaatumo wuxuu eego iyo inta cali khaliif taageersan garab taaganba iyana waxay ku hanweeyeen in heshiiskan hore loogu sii gudbo mustaqbalka dhowna lagu duubo qalinka in khaatumo iyo Soomaaliland ay midoobaan oo ay hor u socdaan oo ay noqdaan dad dhul wada leh dad walaalo ah nabadgelyadooda horumarkooda ka shaqeeya labadaa weji keebaa la qaadan karaya horta number 1 waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo anigu caawa halkan uga fadhiyo inaan qof shakhsi daba socdo waxaan u shaqeynay ama aan xubin ka ahaa ama aan hoggaan ka ahaa ama aan tamarteeda gelinay waa mabda khaatumo beelaha SSC inay iyagu maamulkooda u madax bannaanaadaan inay isku filaadaan inay isxukumaan inay ka mid noqdaan beesha geeska Afrika iyagoo jiinkooda kor u taagan tiibaana weli daba taagan haddii madaxweyne cali khaliifatu conspiracy badan oo dacayada ayaa intaa laga fidiya isagoo xamar joogaa loo oran jiray baarlamaanka prime minister kanuu raba madaxweynuhu raba danta dadka ma wuu yimi saaxiib isagoo fadhiyaa la leeyahay maraykanku la haysta halkan oo maraya Ethiopia ma garad isagoo haddana waxa la leeyahay weligii Soomaaliland waxaan taas waa cali marka cali horta basically dacayad badan baa weligii la daba socday waana nin hogaamiye noo ah today waa madaxweynaha anigu aan aaminsanahay inuu mabda khaatumo isagaa weli madaxweynaha haddii laga bedelo tomorrow nin kala yimaado doorashadiis waxay baan ka hadhay next year weeye markaana daweyno arkana kaasina wuxuu la yimaado inuu hogaamiye waddadii loogu talagalay wadi kara hawsha iyo in kale marka isimada haddaan usoo noqdo kayskooda horta isim garaad Saleebaan iyo Dabagooy Garowe joogaan awalba may taageersaneen maamulka jira ee khaatumo marka hadday cid heshiis la galaan iyo hadday cid dagaal la galaan I don't think inay qusayso waayo dee dagaal laguma soo hiilinay heshiis laguma soo hiilinay marka nimanka baydha bay ahayd already oo Garowe la jaqaaday dowladda Garowe ayay runtii aaminsan inay dowladdu tahay garaad jaamac garaad cali waa asaasayaashii SSC khaatumo ilaa imikana ah isinka guud ee maaragtay dadkoo dhan maaragtay muuqaalka spiritual leader marka uu ka biyadiyay qodobada runtii laga soo saaray Hargeysa xaqna wuu leeyahay shacabkiisana wuu maqashin karaa wixii maaragtay munaasib ee meesha ka maqan taasi waxaan u arkaa uma arko xumaan waxaan u arkaa saxiib inuu qabo soo khaatumo waa ka tanasulay mooran laakiin garaadku mar walba wuxuu leeyahay qodobada tani masiirkii khaatumo ee loo aasaasay kuma dhabo meesha waana runtiisa kuma dhabo marka taana waa runtii in laga dida maaha garaadku wuxuu u baahan yahay wuxuu ka hadlayaa waa in la hagaajo wixii qodobada ka dhigay
haddii somaliland ay si gaar ah khaatumo inta ka tagtay somaliland ay soo dhaweyso oo ay mansabyo fiican siiyaan oo ay iyagu raalli geliyaan laakiin ay raalli gelin waayaan shacabkii guud ee khaatumo ay matalaysay maxaad filayaa maxaad odhanay horta waxaan arkaa anigu maamulka u taallaa inuu tala adag qaato oo dadka ku soo celiyo oo afti ka qaado oo meesha majority dadku u badan yahay in maamulka uusan ka boodin madaxdayg looma baahna waxaan leeyahay wixii masiirka ummadda ku jiro nin waliba uu garanayaa dantiisa hadda meesha horta waa in laga saaro saami maa naga maqan taas anigu arrintaa ma aaminsani waayo kama baanu mid ahayn laakiin haddii la samaynayo waqooyi gobollada waqooyi dadkeeda oo awalba isku dhex jiray in nidaam guud oo dowladeed ama siyaasadeed oo jihaysan oo qof waliba identitygiisa uu ku faani karo nidaamkaas oo odhanaya waxaan ahay maamul reer hebel waxaan jecelahay inaan ciidamo ka cararayn laakiin haddii maamul qol intay samaysatay dadka kale ku qasbayso ama iyagu ay mafci ku helayaan ama ay iyagu sumcaddii ku helayaan ama iyagu maaragtay ugu atooreynayaan taa ciidamo qaadan mayso kama suurtoodo reer khaatumo inay isu dhiibaan beelo kale maamul ay gacanta ku hayaan laakiin sida meesha ka muuqata ama labadii maamul guddi ee wada hadalka labadu waxay ka dhagaan si siman inay u gaadheen is-afgarad marka sinaanta iyo wanaaggaas haddii wuxuu ay ku hirgelayaan waxaan malanayaa in simadeena iyo dad kale laga dhaadhicin karo sida wanaagga waaya aad baa maasanta cabdishiir qodobada lagu heshiinayo ee had iyo jeer khaatumo iyo somaliland ay qalinka ku duugayaan ama isku afgaranayaan awoodda madaxweynaha oo kale marka la eego cali khaliif walaah awood miyuu leeyahay in heshiis kasta uu fadhiisanayo haddii uu ku qanco inuusan markaasi uu saxeexo oo uu yidhaahdo raalli waan ku nahay mise waxa uu mudan yahay in uu ka fiirsado oo marjac kale kula noqdo ama khadka telefoonka kula xidhiidho ama toosba foolka fool ha ugu tago heshiiskaasi ay guddigiisu masalan waxaan u jeedaa kan burca oo kale ma yahay cali khaliif mid halkaa ka sii wadi karaya oo saxiixiisa sii saxiixi karaya mise wuxuu noqon karayaa mid marka final uu yimaado haddii cali uu shakiyo madaxweyne cali khaliif kale mid uu dib ula noqon karayo marjiciisii oo odhan karayo arriga inta hore uu ka balbalaariyay ee markan bal la eego maxay sidee way u socdaan anigu waxaan leeyahay ama ay siday tahay waxa weeye horta anagu maamulka khaatumo dictatorship maaha oo ninka madaxweynaha wuxuu saxeexo dadku kuma khasban waxaa jira 3 gole golaha baarlamaanka jira sharci dejinta golaha fulinta oo cali khaliif madaxweynaha iyo wasiiradiisa xukuumadda iyo golaha sare ee dhaqanka marka golaha sare ee dhaqanka sida dastuurka khaatumo qorayo waa marjicii loo soo noqonayo oo runtii talagelyada ugu weyn iyaga ayaa maaragtay dastuurka qoraya khaatumo awooddeeda maaragtay loogu imaanaya marka weynayana asiya marka ma filayo cali khaliif intuu keligii wax ku dhagaadeego iyadoo shacabkii aanu la socon isimadii la socon siyaasiyiinta waaweyneeda kale la socon inuu keligii wax meel marin karo marka mar walba waa waajib inuu ku soo celiyo waxa muhiimadda masiirka ummadda sidii laga yeeli lahaa ama hore loogu sii wado heshiiskan waxaa moodaa imika inuu muddo dheer soo socday khaatumo iyo somaliland oo meelo badan oo aynu magacawnana markaasi lasoo horfariistay 10 Juulaay waxaa lagu ballansay in magaalada burco la isugu tago shirka burco waa kii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynayay baa mise weli waxaad moodaa inuu wax badan harsay hawshaas weli waxay u taallaa qolada wada hadalka iyo guddigooda farsamada hawshu u socotay marka taas ka hor dhici mayno oo maaragtay dee weli waa gacan calo oor ku jirta laakiin waxaan filayaa haddii iminka hadda waxay kusoo noqonayaan gobolada waftigii ama guddigooda hadalka madaxweyne cali khaliif iyo waftigiisii waxaan filaynaa inay soo noqdaan next couple of days dhowr casho soo noqdo waddanka soo noqdaan gobolada SSC ama meeshii dee maamulkoodu ka jiray markaasaa iyaguna markaa laga sugayaa inay tafaatiir ka bixiyaan ama wacyigelin ka sameeyaan waxa ay kula soo heshiiyeen maamulka Soomaaliya ma garanaysa marka ilaa iyagii baa miiska fadhiyay oo ninka heshiiska la gashay maaragtay waayo gudoomiye Rashiid Maxamed Xambuuse waxaan doonayaa inaan ku siiyo fursad laba qaybood kala ah fursadda ugu horeysa waxaan ku siinayaa dadka SSC goboladaas matala ee iyagu markaasi ka booday ama ka biyadiiday shirka ka ama isafgaradka ka dhacay magaalada Hargeysa ee khaatumo iyo Somaliland u dhaxeeyay in qodob aad u sharaxdid oo aad u soo gudbisid fariintaada tooska ah si ay si fiican u fahmaan wax meesha ka jira qodobka labaadna waxa weeye waa inta diidan intaan ka hadlaya qodobka labaadna waxa weeye reer Somaliland laftooda reer Hargeysa dad fara badan oo qaarkood isma yihiin ayaa hadla iyaguna oo ka shaki qaba
in heshiiskan khaatumo ay ka dhabtahay labada fursadood oo kala duwan ku soo dhawow mikrofoonka adigoo qaybna kula hadlaya reer khaatumo qaybna reer Hargeysa dhammaan waan salaamaya horta walaalayaal runtii maamulka khaatumo aynu muddada soo wadnay waxaan doonayaa inaynan cidla ku tuurin waxaan doonayaa inaynu madaxdeena aamino waxaan doonayaa inaynu ka saaro shakiga waxaan doonayaa inaynu aynaan abuurin tashiish iyo khilaaf joogto ah ama kala fogaansho ama dacaayad waxa weeye maamulkaasaynu dhisnay inaynu xoojino mooye inaynu wiiqno aniga ilama muuqato haddii maaragtay wadahadalka Somaliland ay la galeen ma aha go'aan adag agreement maaha this is an understanding way is afgarad way marka is afgaradka ayaa laga boodin wixii lagu biirin karo ama laga bedeli karo soo diyaariyo intii qaadici lahaa already haddii ay ku dambayso inaan waxba ka socon taasna wali dhulkeena baan joognaa wali hawsha wala inaga rabaa inaynu nabadgelyo iyo wanaag iyo mudnaan ku wada noolaano marka waxaan leeyahay aynu shakiga ka saaro dadkeena aadna waad u mahadsantiin assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh aad iyo aad baad mahadsantahay Rashiid Maxamed Xabuus ayuu kaasi ahaa daawadayaal gudoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka waraysigeena daawadayaal intaasi ayaan ku soo koobaya tan iyo kulankeena dambe waraysigan oo kale aynu dib ugu kulmi doono waa Cali Xiraare oo dhamaantiin baa idinkaga tagay sidaa iyo nabad gelyo aad iyo aad baad mahadsantahay aad iyo aad salaam